dugsiyada dadweynaha Siyaalo waxaa jiray jahwareer ku saabsan sida dugsiyada loo maalgeliyo iyo halka ay lacagtaasi ka timaado. Dugsiyada dadweynaha Siyaalo waxaa lagu maalgeliyaa dollarka gobolka, dollarka dawladda dhexe, maalgelinta deeqda iyo canshuuraha la ansixiyay ee deegaanka. Waa maxay dhibaatada? Gobolka Washington dhowaan ayaa isbedelay si ay uga caawiso maalgelinta dugsiyada. Qaar ka mid ah degmooyinka ayaa arkay koror ballaaran oo maaliyadda ah, kuwo halka kale sida Siyaalo ama aysan sameyn. Inkastoo aan u mahadcelinayo kororka la bixiyey, haddana gobolka weli ma aha mid si buuxda maalgeliya waxbarashada K-12. Abuurista farqiga u dhexeeya maaliyadda gobolka iyo waxa aan u baahannahay qiyaastii 53,000 oo arday. Taasi macnaheedu waa dugsiyada dadweynaha Siyaalo waxay ka tirsan yihiin maxalliga ah ogolaanshaha codbixinta canshuuraha waxbarashada. Si loo dhimo farqiga u dhexeeya dhaqaalaha gobolka iyo baahida dugsiyadeenna, canshuuraha maxalliga ah ee codbixiyaasha ah ee la ansixiyey ayaa loo isticmaalaa in lagu maalgeliyo farqiga baahida kala duwan ee dugsiyadeenna. Kalkaaliyaha neersiyaasha gobolku wuxuu maalgeliyaa 9 kalkaaliye, dugsiyadeennana waa 104 dugsi. Waxaan shaqaalaysiinay 63. La taliyaasha waa konsolarade. Gobolku wuxuu maalgeliyaa 115 la taliyayaal, 53,000 oo arday ah. Waxaana shaqaalaysiinay 125 la taliyaal. Barnaamijka caawinaadda khaaska ah ee loo yaqaano Special Educationka, gobolku wuxuu maalgeliyaa 68 milyan. Waxaana qarash garaynaa 104 milyan, in ka badan 7,000 oo arday. Bilowga 2019, dugsiyada dadweynaha Siyaalo waxay wajihi doonaan hoos u dhac dhaqaale sababtoo ah gobolku wuxuu xadiday miisaaniyaddii aan ka qaadan jirnay canshuurta waxbarashada. Waxaana u baahan ardadeenna jooga Siyaatal. Dhibaatooyinka miisaaniyadeed ayaa sii socon doona, taasi oo macnaheedu noqon karto barnaamijyada la jaro iyo shaqaalaha oo la wada yareeyo. Dugsiyada dadweynaha Siyaatal waxay u doodayaan ardadeenna iyo bulshadeenna, waxaana la shaqaynayaa sharci dejiyayaasha si aan wax uga qabanno caqabadaha lacageed ee maalgelinta, oo aan hubinno in dugsiyada ay helaan dhammaan miisaaniyadday u baahan yihiin. Arday kasta, fasal kasta, maalin kasta waxaad ka baranaysaa in badan shaashadda www.sialoschools.org budget.